kala socon doontaan TV-ga caalamiga SBS xaruntiisa koowaad ee magaalada Tani Lascaanood. Waxayna soo jeedin doonaa anigoo Xamdi Cabdillaahi Xamdi Qaran ah. Gaal haddaynu guda galno dacdada ugu horeysa, dahab qiimihiisu aad u qaali yahay oo laga xaday dalka Faransiiska ayaa waxaa raadinaya ciidamada booliiska waddankaasi. Waxaa ilaa hadda la raadinayaa dahab noociisu yahay qaali, kaasoo laga xaday magaalada Baris ee caasimadda dalka Faransiiska, waxaana baad goobka ka qayb qaadanaya ciidamada booliiska Faransiiska iyo ciidamada sirdoonka waddankaasi. Ciidamada ayaa baadigoob ugu jira tuugtii xaday dahabkaasi isagoo laga xaday dukaan lagu iibinayay, sida uu daabacay wargeyska Monde ee kasoo baxa waddanka Faransiiska. Iyagoo dahabkaasi yahay mid qaad u qaaliya, dahabkan la xaday la baadigoobayo tuugtii xaday waxuu qiimihiisu joogaa lacag dhan 3.5 million oo lacagta Giniga ah, waana dahab aad u qaaliya marka la eego xadiga lacagtiisu ka taagan tahay waddankaasi. Dahabkan ayaa laga xaday dukaankii lagu iibinayay kadib markii ay 5 nin oo tuug ahi galeen dukaankaasi lagu iibinayay. Dukaankaas ayaa ku yaalay dhismaha ugu caansan ee caasimadda magaalada Baris oo lagu magacaabo Rintis, kaasoo ay qaybo ka mida yihiin huteelo la seexdo iyo meelo laga cunteeyo. Ciidamada booliiska magaalada Baris ayaa shir jaraa'id qabtay iyagoo sheegay inay qabteen 3 nin oo ka mid ah kuwii dahabkaasi xaday, waxaana la raadinayaa 2 kale oo ka mid ah raggii xaday. Ciidamada ma aysan sheegin inay heleen dahabkaasi la qaatay ama la xaday. Waxaa sidoo kale la adkeeyay ammaanka dukaanada iyo huteelada ku dhex yaala. New Zealand waa waddanka ugu nolosha wanaagsan dunida, waxa uu ku yaalaa dhinaca koonfureed ee meeraha dhulka. Waxa uu ka kooban yahay 2 jasiiradood oo kala ah waqooyi iyo tan koonfureed. Bulshada New Zealand ayaa ka kooban 4.8 milyan oo qof, waxayna ku jiraan dhinaca nolosha heerka ugu sarreeya dunida. Dhinacyada waxbarashada, daryeelka caafimaadka iyo fursadaha shaqo, kuwa dhaqaale iyo xorriyadda maamulka iyo wixii la mid a. Sanadadii ugu dambeeyey, barwaaqada New Zealand ayaa si joogta ah u koraysay iyadoo taasi ay wehelinayso tayada nolosha ee bulshada. Sanadkan dhammaaday waxa uu ahaa kii 4aad ee xidhiidhka ah ee New Zealand ay ku guulaysteen kaalinta 1aad ee dalka dunida ugu nolosha wanaagsan. Thank you.